kulanti waan daawadeelay ilaahantii balkan wada us media ku soo wada wararka iyo xogii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabaha idin soo gudbin doona waxa kamid noqon doonaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba kamid ah hoggaamiyasha dowlad goboleed la yelanay wada tashiid ugu dambeeyay ku saabsan soo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub sidoo kale waxaan idin heynaa xogo cusub oo soo baxay oo sheegaya laba shakhsi oo ka tirsan xisbiga damul jadiid ee hoggaamiya Xasan oo xilka ra'iisul wasaaraha loo saadaalinayo iyana waan eegi doonaa sidoo kale waxaan u daawadeel muuqaalkan ku faahfaahin doonaa farmaajo sida ay u arkaa guriga la sheegay in looga dhisayo magaalada Muqdisho fikirka uu qabo iyana banaanka ayaa la soo dhigay gudiga ururinta dhaqaalaha gurigaas loogu dhisayo farmaajo iyaguna waxa ay qirayaan inay galeen khaladaad waaweyn maxay ahayn khaladaadkaas sidoo kale waxaan daawadeel idin heynaa wararkii ugu dambeeyay ee deegaanada Somaliland xaaladdu way kasii dartay ciidamo badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo buux dhaafiyay magaalada Hargeysa sidoo kale dhacdo la yaab leh oo Hargeysa ka dhacday ayaan idin soo tabin doonaa milkiilaha maqaayad xalay uu Sheekh Kacbay Murashax Cirro oo xabsiga ciidanka Somaliland ay dhigeen wararkaas ayaan daawadeel muuqaalkan ku faahfaahin doonaa marka la soo dhawaada aan ku bilaabay Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isha lagu wada hayaa shakhsiga uu noqon doono taas oo siyaasiyiin badan ay wada raadinayaan inay xilkan helaan guuxa jira ee laga dareemayo madaxtooyada qaranka ayaa la sheegay in laba shakhsi oo ka tirsan xisbiga UPD ay u badan tahay midkood xilkaas in la siin karo Maxamed Kaynaan oo ahaa madaxii shaqaalaha xafiiska Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa laga yaabaa in xilkaasi wasiirka koowaad ee Soomaaliya loo magacaabo sidoo kale xoogo kale oo aanu helnay oo aanu ka soo xigana meelo kala duwan waxay sheegayaan in isna dab yar uusan shidi doonin oo jagadaas ay macquul tahay in loo dhiibo guleeda Saalax Barre oo ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa isna macquul ahayn leeyahay in xilkaasi loo dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa in uu kala shaandheen ku sameyn doono liiska siyaasiyiin isku soo sharxay xilka ra'iisul wasaaraha cusub waxaa xitaa liiska soo galay ganacsada Maxamed Qorxi oo ka soo jeeda Jubbaland kuna dhashay degmada Afmadow waxaana laga yaabaa in xilka ra'iisul wasaaraha cusub isna loo magacaabi karo labada siyaasi ee ka soo jeeda Puntland waa Guuleed iyo Kaynaane ayaa waxaa diidan midkoodna in la magacaabo madaxweyne Dani sida xogaha soo baxayu ay tilmaamayaan dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada la tashiyay baaxad ku saabsan qofka uu soo xulanayo inuu noqdo ra'iisul wasaarihiisa cusub madaxweyne Xasan marka la calaamaysaro 9ka bishan wuxuu ku dhawaaqi doonaa ra'iisul wasaare cusub iyadoo dad badan aad ay u hadalayaan qof cusub mise waji hore midka uu noqon doono hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa buux dhaafiyay siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha kursigan xaq u leh oo dal iyo dibadba isaga kala yimid iyagoo ku jira olole inay noqdaan ra'iisul wasaare waxaana Xasan Sheekh Maxamuud ay u gudbiyeen araajidooda Xasan ayaa socdaal ku tagay Koonfur Galbeed iyo Galmudug isagoo ka baaqsaday inuu tago Hirshabeelle Puntland iyo Jubbaland waxaana safarkiisa waha midkii ugu horeeyay ee uga baxo caasimadda Taniyo doorashadiisii 15kii bishii la soo dhaafay xoga soo baxay waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud raga ugu badan ee uu kala tashanayo magacaabista ra'iisul wasaaro ay yihiin Saciid Dan iyo Axmed Madobe oo taageeray doorashadiisa labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa la rumaysan yahay inay saameyn ku leeyihiin magacaabista ra'iisul wasaaro cusub oo ay doonayaan inuu noqdo mid ka soo jeeda labadaasi beel midkood ilaa iyo hadda ma cadda qof rasmi ah oo isha lagu hayo marka laga yimaado marba qof shaashadda la soo saaray oo leeyahay isaga ayay suuragal tahay in markaasi loo doorto xilka ra'iisul wasaaraha ee dalka markana hadii aan ogno wararka ku saabsan guriga la sheegay in loo dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afayeenu hadlay madaxweynihii sagaalad ee dalka Mr. Farmaajo ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday sidoo Farmaajo oo arko lacagta la sheegay in shacabku ay u ururiyaan guriga looga dhisayo Muqdisho Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in fikradda loogu magacdaray mahadsanid madaxweyne ay ka timid shacabka Soomaaliyeed si loogu mahadceliyo isla markaana lagu abaalmariyo amaanadii qaran ee uu u xafiday bulshada Soomaaliyeed sida hadalka uu yiri waxa inta raaciyeen madaxweynuhu markii uu maqlay fikraddan oo ay soo gaarsiin shacabkii fikraddan lahaa inuu aqbalay una arkay in fursadan ay tahay mid fiican maadaama aysan horey uga dhicin Afrika in madaxweyne xil qabtay dad shacab ay guri u dhisan Cabdirashiid ayaa sidoo kale sheegay madaxweyne Farmaajo uu diiday in lagu tagrifalo hantida qaranka isla markaana la dagaalamay musuqmaasuqa iyo wax waliba oo ku gadaaman sida awgeedna markaan madaxweynuhu ay abaalmariyaan gurigan ayuu sheegay inuu yahay guri aan caadi ahayn maadaama buugga diiwaangelinta la yaabka dunida ay geli doonto isagoo sheegay in dadka fariimaha iyo lacagaha soo diraya ay ugu badan yihiin ciidamada oo leh madaxweyne mahadsanid intii xilka adeysay hal bil ma waayeen mushaarkeena aqoonyahan la hadlay warbaahinta qaar waxay sheegeen in qorshaha lagu ururinayo lacagtan uu yahay mid lagu been xalaaleynayo malaayiin dollar oo Farmaajo uu ka qaatay hantidii dowladda
دلالك عالمك أي واحد أنت بدل عندك سنشر أي حديدة يلعقت كاشك أي قفك هالمر وبنجي لجنكر أما جيسنكر وحنا أنت بدل لقى حديدة وجبنان طبعاً كل دولار إنك استودل كنا أوصل لهن شرع نوع عاسية هذا نم مقامك يا مقع فرماجة يا سوي جدا كره درين كده سلام ركنا أبوري كره شك بدن هذه العقت رب بدن مر كره لقوش بو أكون هذا يدو سيدو كرنا يفضل ده ينحك تأسيل هلا مدحوين فرماجو ومدحوين ورئي دالك ايا اساقو مركان سلا عكتاس حلال وغاليكتو وحاو دانين ايا انو يرادو دادك ايا ايلي سي قري انا عكلا قاسمي ورئي ورفافين تم الاحتوية دا صماليا وحاو فافين كبحيي سلا يوسعو تهوش دقال ارورين تلو سمين ايو قريقا مدحوينها فرماجو لو لسيو عبد الرشيد ايا شيغي ان تبو شي كتمد قرشا لعاق ارورين تا او اي وحكا بدلي دونان رجان اي كاقبان ان خلادات كي دعاي اي سحي دونان shacabka Soomaalida meel walba ay joogan waxaan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee ay uga qayb qaadanayaan ololaha mahadsanid madaxweyne ee dardar xoogan ku socda oo lagu maamusayo amaanadii iyo daacadnimadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu adeegay shacabka iyo dawladda Soomaalida muddadii uu hayay talada dalka guriga waxa dhiraagelinaysa fariimaha dareenka xambaarsan ee sida joogtada ah u soo gaarsiinayaan hooyooyinka dhalinyarada wax garadka shaqaalaha dawladda ciidamada qalabka sida iyo waliba qurbi joogta Soomaaliya taasina waxay hordhac u tahay guusha taariikhiga ah ee ololahan gudigan waxa uu ku hoolan yahay in laga jawaabo talooyinka iyo caqabadaha farsamo ee soo gudbiyeen muwaadiniinta badan oo doonaya in ay ka qayb qaataan ololahan iyadoo maalmaha soo socdana hadii alla inmo aan soo gudbin doona fariimaha qoraalka iyo muuqaalka ee dadka Soomaalida ay kaga qayb qaadanayaan ololaha mahadsanid madaxweyne ayuu yiri agaasimi hore oo warfaafinta haddana afayeenka u hadlaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markana hadii aan eegno dhankaas iyo Soomaaliland magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka goonisitaaga ah ee Soomaaliland waxa ka sii daraya xiisada siyaasadeed ee u dhaxeeya xisbiyada mucaaradka wadani iyo cidii xisbiga xukuumadda ee biixii uu hoggaamiyo kuwaas oo iyagu isku haya qabsamida doorashooyinka guud ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Cirro oo xalay taageerayaashiisa kula dabaaldegay maqaayadda Sima ayaa mar kale ku celiyay inuu dhacayo banaanbaxa ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka isagoo wacad ku maray inuu hoggaamin doono isaga banaanbaxaasi isu soo bax nabadgelyaha waa xaq dastuuri ah oo shacabku leeyahay oo cidii aanay ka qaadi karin isu soo baxaas waa u dhacaya aniga ayaa hoggaaminaya cidii xabad ku rideysa shacab dibadbaxaya oo aan hubaysnayn hasuurida ayuu yiri Cabdiraxmaan Cirro sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi oo ugu baaqay inuu qabto doorashada isla markaana uu qayb ka noqdo tartan adag oo la geli doono Muuse Biixi waxaan leenahay xilka xoog kuma qabsan ee qabo doorasho hadii aad ku guuleysatidna joog hadii laga helana dhiib muddo kordhin ma jirto ayuu yiri sidoo kale Cirro Cirro ayaa soo hadal qaaday Cabdiraxmaan xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland isagoo sheegay in xukuumadu ay faragelisay sida hadalka uu dhigay dhinaca kale ciidamada Soomaaliland ayaa lagu soo warramaya inay xireen milkiilaha maqaaxida Sima oo ah halkii uu taageerayaashiisa kula hadlayay Cabdiraxmaan Cirro waxaana warar la helayay sheegayaan ciidamada inay goobta tageen markii ay ka dhaqaaqeen xubnihii xisbiga mucaaradka ee wadani kadib ay xabsiga u taxabeen Axmed Sayid oo ah milkiilaha maqaayadaasi xaaladda Soomaaliland ayaa u muuqataa tan mid iyadu ka sii dareysa waxaana muran uu ka dhashay hannaanka doorashada iyadoo mucaaradku ay ka degayaan muddo korosi si guud waxaa la leeyahay xaaladda Soomaaliland oo ay ka sii dareysa xilli walibana ciidamada ayaa markaasi la sheegaya in xaaladdu ay cabsi hor lagu abuurayo shacabka xafado badan oo ka tirsan Hargeysa waxaa lagu arkayaa ciidamo badan oo ka tirsan militariga maamulkaasi Soomaaliland